Uruka samafalka ee la isbarakow ah urur samafaleed oo sanadihii u dambeeyay ku soo biiray saxada ururada samafalka isla markaana u tafaaxay una xadka xidhay sidii bulshadooda tabaaleysan wixii karaankooga ay u caawin lahaayeen ayaa maanta in ka badan 40 qoys u qaybiyay baco sharci ah oo ay ugu talagaleen maadaama ay bilaabeen roobabkii ay isaga xidhaan guryaha ay degan yihiin daba xaafadaha ay maanta deeqdan ay gaarsiiyeen ururka samafalka ee la isbarakow ayaa ah xaafadaha Sheekh Ismaaciil fardaha ayaa Axmed Gurey gudoomiyaha ururka samafalka ee Lays Barako Cabdisaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar oo ka hadlay madasha ay maanta deeqda ay ku bixinayeen ayaa waxa uu sheegay isla markaana uu carabka ku dhuftay in ururka uu ka shaqeyn doono gobollada Awdal iyo Sal ururka Lays Barako ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan oo nagu talagalnay waqti roobeedka inaan ka caawino daroshin kasta oo aqalku sameeyo daroshinkaas inaan ka caawino taasoo doono inaan u qabino bacaha aan adarkiisan halka inoo yaalla oo ahaa bixi 15 by 15 kii intaan kaga yimaado haddii aan u soo noqdo mowduuca aan idin jeedin lahaa waxaad walaal ayaa uu noognahayo ilaahay dadka labo ka kaldhiyo labadaas wuxuu ugu talagalay bal in bacdo barbubad kolba ka isku eego neetakada bacduhu bacdan sufriyan waraxmat rabbiga khayrun maajmucan labadaba qodob buu ilaahay sameeyey saddex kama u dhigin dabaqad haddii uu culwi ka dhigay dabaqadii ka ilaahay hoosta yargeeyey hosta uu geynayo ma aha eex uu kuwan uga eexanaya laakiin waa imtixaan uu ilaahay ku imtixaamay taasaan doonaynaa bal imtixaan kaale noo diray inaynu isku kaalmaysano oynu iska gargaarno oynu baahanteen aynu gacan qabano baaqaya haddii aan wada shaqayn fiican iniga helna bulshay oo si cadaalada aynu wada shaqayno annaguna waxaan ogsoonahay wax kasta inaan fairly inigu qaban doono cadaalad annagu dhididkayaga iyo maankayaga iyo muuqayaga inay horeyna bulshada waxaan doonaynaa inaan wax u qabano oo wax nala qabato oo wax wada qabsano saddexdaa shay baan doonaynaa saynu xaqiijin karnaa inaan wax idiin qabano ood wax nala qabsataan oonu wax wada qabsano waxaynu ku gaari karnaa mowduuca wadaniyadda waxa laadaynu ogsoonaano kelimadda wadaniyadda haddii aynu ogsoonaano wax walba aynu qabsan karnaa laakiin waxaan doonaynaa maadaama wadaniyad qaar ka mid ah ururka samafalka Lays Barako halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen magaalada Boorno weysinaya iyo maxsaniinta ku nool gobol qaawdo horta ilaahay baa mahadlo nimcadaas waxa ugu si fiican noogu bilaabmay roobashina si fiican baa u socda laakiin haddana waxaa la yidhi nimca kasiba xoogay nusqaan leedahay waad ogeydeen maalmaha dhaweyda roobku da-ay inuu xaafado badan oo xaafadan maxaa ku dhahday xaafadaas Sheekh Cusmaan inuu xaafado badan la tagay oo markii xitaa aan u nimidna selfiga sameynaynay waxaanu aragnay dad xitaa gidaarada fadhiyo guryo hoogiyo halkii ay gelayaan daaqadaha hoostooda dhooqadu joogto iyo qaar guryihiiba uu la tagay haddaan anu wax yar ku daro waqtigoo kulul awgeed meeshan waa inagu kulayl waqtiguna waa xili dambe awlona waad lahaydeen anoo taa ku yar degdegaya dowladkeen baa inoo soo dhameeyey waxaa in yariga xasuusina siduu inoo soo sheegay guddoomiyaha ururku deeqdani waxa ay ka timiday waa dhallinyarta adarkaysiin ayaa jeebkoogii ka bixiyey oo isku dayay inay dadkoogaa wax la qabtaan gesta kale waxay igna halkaasi ka hadlay oo deeqdii ay soo gaarsiiyeen ururka samafalka ee Lays Barako ka mahad celiyay dadkii ay soo gaarsiiyeen deeqdan waqti waliba meel waliba nabun bay nasriga heshaa isla nasrigii ilaahay baan helay yaallay nafta inniga uruf baxa raxmad ilaahay ku ballaadha ilaahay garabkiisa ku taageeraa allah inaga dhig dadka farta ina salaanta la isku dirtay ugu qaaya qiimo badnay walaal ururka Lays Barako mahadnaq baan soo celinaynaa taa iyo tafoor badan baan inaga rajaynaynaa allah inniikii daayo cilmadiinkii iyo cilmi walaal noo kacay ee maaragtana niyadda nagu qabtay ilaahay waxaanu ka baryaynaa in intaa iyo in ka badan ay nagu soo maxaa nagu soo taageeraan ubaxa kacaankee soo kacay ee maanta qalbigooga iyo niyadooda nagu soo kaalin geliyey nagu soo muxuu ahay ka soo niyadooda ku soo riday inayna taageeraan waxaan u mahad celinaynaa inuu ilaahay taageero si kastaba haatee ururkan dhalinyarada ee samafalka ee Lays Barako ayaa waxuu noqonayaa urur u taagan sida ay bulshadooda u taageeri lahaayeen balse waxaa xusid mudan in deeqdani ay ahayn markii koowaad ay soo gaarsiiyeen dad tabaaleysan balse kuwa hore ay ka horeeyeen maxamed xasan ismaaciil sharbiyare gudaha magaalada Boorno.